jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Luton oo maskaxdooda tuujiyay ayaa waxay go'aan ku gaareen inay la qaybsadaan xanuunka ama dhibaatada baahan ee uu ku hayo bulshada ku dhaqan waddanka Ingiriiska, gaar ahaan gobolkan Bedfordshire. Jaaliyaddu waxay isu keeneen oo ay soo aruuriyeen deeq ay ugu talagalay inay ku caawiyaan isbitaalka weyn ee loo yaqaano Luton and Dunstable Hospital ama LND Hospital loo soo gaabiyo. Deeqdani waa mid run ahaantii ay dad muxsiniin ah oo u dhashay ummadda Soomaaliyeed ay soo aruuriyeen. Isbitaalkan weyn ee hadda aan dhinac taaganahay ee Luton and Dunstable Hospital waa isbitaal ay dad badan oo Soomaaliyeed ka manfacsadaan oo ay wax badanna lagu qabto. Reer Luton waxaan isan yidhi maaragtay bulshada aad la degantihiin, baad qayb ka tihiin, marka bal maaragtay ka muuqda. Marka alxamdulilah oo maaragtay jeefkooda maaragtay gacanta geliyay oo dhaheen maaragtay dee bulsho ka muuqata bulshada kamid aan kamid noqono. Alxamdulilah Ilaahay waa noo sahlay. Hadda waxa weeyaan alaabtii baanu maaragtay aan guddoonsiinay maaragtay isbitaalka iyo dadka shaqaalaha ka shaqeeya staffka nursery-yada. Maasha Allah si fiican bayna maaragtay dadaalkii aan galay noogu hirgalay. Halkana dee asxaabtaana dadaalkan ku wada jirnaa inta iyadaan oo dhan. Alaykum aydul salaamay dhammaan Soomaalida dhan. Maanta maasha Allah Soomaalida nagu dhiirigelisay inaan maaragtay COVID-19 ka qayb qaadano oo maaragtay magaaladan Luton aan degannahay community ahaan usoo istaagno oo isbitaalkeena maaragtay oo Luton and Dunstable aan maanta keeno wixii aan soo aruurinay oo maaragtay gurmad ahaan ahaa. Maasha Allah dadka oo Luton degan oo ka qayb qaatay waxaan u mahadcelinaa inay mahadsan yihiin oo maaragtay lacagtii ay soo aruuriyeen, alaabtii aan kusoo iibinay, maanta aan geynay oon guddoon ku sameynay dadka oo la geyn doono COVID-19 wood-kiisa. Soomaalida dhammaan waan u mahadcelinaa meel kasta ay kasoo aruuriyeen gurmadka ay nagu dhiirigeliyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin message-kii oo nala faray oo stay home and be safe-kii aan maaragtay si fiican wada qaadanay. Aad baan Luton ugu mahadcelinayaa maaragtay inuu yaraay maaragtay spread-ka. Maasha Allah, thank you. Wax kalaan ku dara ma lahan gabdhaha walaalay aad u sheegay. Marka aad baan ugu mahadcelinay dadkii ka qayb qaatay juhdigan aadka u weyn oo Soomaalida kaga muuqanaysa bulshada ku dhex noolnahay. Waa very important waddankana degannahay in aan ka muuqanaa meeshaad degannahay oo ka qayb qaadanaa juhuudda ka socota amba dadaalada ka socda waddanka. Marka waxaan ku dhiirigelinay jaaliyad walba oo waddankan ku noola Soomaaliyeed amba Yurub meeshay rabtaa ahaatee bal inay ka muuqdaan meeshay joogaan insha Allah. Marka we have to give it back something to the community insha Allah. Mudane Cabdulqaadir sidoo inoo sheegay waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in la iscaawiyo ama lagu caawiyo dhibaatadan hala keensay bulshadan waddankan ku dhaqan, gaar ahaan gobolka Bedfordshire, magaaladan Luton. Hadda waxaan joognaa LND Hospital ama Luton Dunstable Hospital. Cabdulqaadir, hawshaad qabatay keeg marka laga yimaado sideed u aragtaan arrintan la idinka gudoomay iyo hididiilada idin gelisay hawsha intaa leeg? Wallaahi hami aad u weyn bayna gelisay. Waxaa noo muuqatay hadda wax ururintaan aruurinay waa wax adiga 10 beri ka yar baa ku aruurinay halaha. Marka waa muhiim, taas waxayna tusinaysaa Soomaalida magaalada degan haddii inay wax qabsan karaan oo dhibaatadan waxyaabaha badan laga faa'iida ka mid tahay. Community-ga inuu aad isugu duubnoolo iskaga warhayo aad looga faa'iidaysto marka waa muhiim. Aad buu mahadsan yahay Cabdulqaadir iyo dhammaan jaaliyadda reer Luton ee halkan maanta isugu timid, iyagoo guddoonsiinayay agab ama adduun ay ugu talagaleen dhakhtarkan weyn ee ganaasujada Luton and Dunstable Hospital. Dhakhtarkan oo ah mid in badan faacsadaan dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan deegaanada Cairo TV waxay mar walba u heelan tahay inay bulshada usoo bandhigto wax waliba oo ay ummadda u jeelqabto. Barnaamijkan waxay noo duubayay injineer Muude. Waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.